السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليق وايد السلامي ما كلي موقال كلا عصب أصحابي سود دواذا سبحان ما وانا أكثر إذن الله يهرال نقض فيديو ولا صوت هاي وحنا وضع هدو إله سبحانه وتعالى وقدره إن في باقة قروح بدن أكون قناة لي رجلين إن ما رحتي ودست أما لازم يد أقرنت قرآنك أما أذكرت أما استغفرت أما سلق النبي يوحيابها سكسو نقضي oo ay maareeyto nusu gudbisay maamo ama hooyo Soomaaliyeed ayna rabto qaabka iyada ay sidii u laasimto oo kale inay qof walba u laasimto uguna dadaasho ay ku heli doonto wax walba oo caafimaadku weyn yahay oo ay doonayso insha Allah haddu Ilaahay idmo hooyadan Soomaaliyeed waxay tiri in qisadeedu waxay bilaabatay bay tiri in 2001 يعني ilmaha iga u horeeya ayaa dhashay bay tiri wuxuu ahaa ilmo yar xanuunsan oo xanuunka autism kala dhaha ku xanuunsan een in badan masha Allah waa marxalado badan iyo shaqo badan aan soo maray iyo ma aragtay koox ilmo oo wiilal ayaan haysta bay tiri masha Allah aabayaashana waa fahmaysaan oo marka dhashay ilmo xanuunsan way ka faanaan oo aniga kili ayaa soo koriyay bay tiri hadaan xoog lahaa iyo hadaan ma aragtay aqoon lahaa iyo hadii aan dadaal lahaa iyo hadii aan wax walba lahaa waxaan soo gariibay ilmahayga oo ku soo korsaday bay tiri xanuuno ayaa markaa wixii aan la noolaan jiray oo ah yaani inaan waxna qabsan waa inta badan mar qaar markaan seexdo kale eego tiraq laygu siin jiray xataa anigoo yar anigoo iran ah anigoo maarata hooyo ah intaba aan soo maray marxalada fara badan aan soo maray bay tiri anoo waxaas qab ayaa ilmihii isu korsan jiray iskaga maaragtay haystay waxaa dhacday bay tiri xilli dambe haddaan qaldanay 2021 inay itiriya u maleyna ayaan waxaan aaday bay tiri cimrada ayaan aaday aniga iyo hooyaday iyo walaashay iyo wiilkayga xanuunsanaa ayaa waxaan aadnay bay tiri cimrada marka aan tagay ayaa waxay tiri gabar meesha aad deganayd ama dad aan ehelno meesha degana gabar daris lahayd oo waxaan ku iri waxaan rabaa inaad ii sheegto qof cilaaj ah ama qof saas oo cilaaj ahaan qof oo wanaagsan marka waxaa jiray bay tiri sheekh dadka cilaaj ahaan ay u aadaan oo quraan kulli saara ayaa jiray bay tiri anigu markaas waxii tii ma aanan doonayn inaan gabadhaas yacni caafimaadkayga iyo arrimigana uga hadlo markaan sheekhu u tagay mise sheekhu english ayuu ku hadlayaa oo waa arrin wanaagsan bay ahayd oo yacni ma la rabin inaan arrimahayga cid kale uga sheekeeyo sheekhi baan uga sheekeeyay waxa la wixii aan ahay iyo sida aan ahay iyo inuu quraanka wiilka igu akhriyo ana igu akhriyo iyo waxyaabaha aan la noolahay baan u sheegay bay tiri wuxuu ii sheegay waxaas aan dareemay inay yihiin xasad inay yihiin ayuu ii sheegay bay tiri sidii saytuun lagu akhriyo quraan ayuu isoo siiyey waxyaabo kalena waa ii daray bay tiri sida qusse ama qasil iyo waxyaabo isku darsan oo cusbo iyo waxyaabo kale isku darsan oo ii sheegay bay tiri inaan isticmaalo inaan suuratul baqara akhristo waxyaabo badan buu ii sheegay bay tiri waxaan dareemay markaan saliidii marsaday waxyaabihii oo ii dareyna aan maarad isticmaalay fudayd baan dareemay bay tiri halkaasa waxaa kasoo bilaabatay bay tiri qisada noloshayda oo maanta aan waxay tiri maasha allah kula wadaagayo oo inay dadku ka faa'iidaystaan aan rabo yacni waxaan xilligaas ogaaday inay ahayd wixii ahaay xasad oo wax markaa ogaato dhinac bay u dhacayaan moogtahay markaas kadib waxay tiri go-aan fara badan oo hadda go-aanka aan qaatay ahna ma aanan gaarin balse mar walba waxaan ahaa qof maaragtay qur-aankana akhriyo maxaa la dhihi jiray hadba aanan ahaayeyta laakiin go-aan saxa ma aanan qaadan bay tiri go-aan saxa ma aanan qaadan ayay tiri marka waxay tiri qur-aanka waxaan usoo degsaday app english ku tafsiiraya aayadiyo lagu akhrinayo caadi loo akhrinayo iyo aaya haddana hoosteeda lagu soo qorayo englishka marka waxay tiri waxay igu qaadan jirtay bay tiri saacado aada u dheer inaan yacni aan qaato qayb yar xataa haddaan goosto inaan akhriskii iyo tafsiirkii iyo micnihii inaan wixii inaan isla fahmo ayaa waxay igu qaadan jirtay bay tiri waqti aada u fara badan saasaan laakiin kusoo barto oon ku baranayay waayahan dambaba marka waxaa dhacday bay tiri inay hooyaday igu tiraahdo hooyo saan waa aada arrin u culuse waxaad samaysaa biyo intaad soo qaadato oo galaas kusoo shubato waxaad ku tufataa
بقول طبعا إيه أفرت عدد القرآن كه أو سورة الفاتحة أه. يعني سورة الفاتحة وحال أقرستها بقول طبعا إيه أفر شير أقرسة أي تري وحال تري مركان بقول كي دميي إيه طبعا إيه أفرت إيه دي منتهي أيام وحان دريمي بيتري مدحانون ما نقبي تشرين دادك مدحانون انت بدل معنا أهين مدحانون عن دريمي لوغاها إيه أنا جدا بسكر عن دريمي بيتري يعني وحبر أنا جدا دريمي وحان كنت تفتي بيه سيدا أيام كو عبا قرآن كينا سيدا أيام كو أخريا وحي تري سبحان الله قريقا مركان جوغو وتصبيح دان آخر سنة يو وان عبسان شري او وحان مقل شري شرقان بان مقل شري بيتري تيفيغا مركا انتا شيدو يعني نيغو تيفيغا داوانا يا او حيابا هاس كالسعودة لسعودة ايان تسبيح سان شري او ان تسبيح دان ودي شري بيتري ساس واسا ميسانا او مالينا انيغا او شيدان انيغو قصوين دقي سانايا انيغو وح دقي سانايا انك سانايا تيفي شيدان نينو عبسوغر يسي غيشيرين حدانا مركا تسبيح داخر سانايا أنا بروح دقي سنة أيه دنا تسبيح صلاة مرك وحي تري حدا تسبيح سنة يسا وحاول أكسن يلا وحكم مشغولة على الأرق يلا وحد مغلى ذكر إيش تشرين قلب جاق وحاضر هاي إنا تسبيح صلاته حدا مرك قام بنقات إن بدن بن حارة دسكو سو تري حنون كيقول وعو تري بتري ما مو وين وان أهو المهيج ما شاء الله ويجي كورين إن أنت عنك قد بين مرتي أقرنتا أما لازم يد وحنا كهلا يبتر دجنان فربضن يو هب نما فربضن ي علمه يجي يباري إيه النقطي علمه يستري تري وهالشيء علمه يبغى أسف كارنا أي كدن كال إسكارجا دت غرو دو دشوعا وحدو داخل سنة يا جيم كدو دعيارة يا ما شاء الله أه ويلك إجا حنون سنة لفسد ديسة وحو إله سبحانه وتعالى وكاني فرحت إيه دجنان حلك أو كعون تري أفر إلا شنكني أو كعوني تري بيتر أو كسيحن تري حدا مركا عارك إنو فرح سيني هاي أو شاكين هايو أو نسيحنين سيان سويرا حلقة سيحة كالقار ها السيحة دو أيا وحان سيا هل كنيني ما هادا نقال دو إساد وإسا سيحة دون تا إن شاء الله هادي نقال داي مركا هادا قوانا نقاطي بيتري قوان كان قاطي هادا وحوي هاي بيتري قوان كان هادا قاطي وحواي إن أنتي فيه إسكدميو إن قرقة شرق الآن أن كدقو إن أنا وحبا كعب سنين وأي أول وان عب سن شري أو قشف قشف إيو عدد عدد إيو وحبا المقلة يا مركا وان عب سن شري مركا أن تيفيق شدان عيو وان تيفيق اسكو مشغولان عيو حادا مركا قوان بان قاتي قوان كان قاتي وحو يهي إن أن أذكار تأخريو إن أن قرآن كأخريو إن أن كتتبورو قرآن كا تفسير كما دابا عن مقلة يو إن مركان آيات أقريو معنه إذن أن فهم يأن قعمها ألا أتاكتو أن إلى هذا يا ربي إلى هيا وعافمت كي ينقصوا إديست إلى هيا ويحفظ إلى هيا ويسوق إلى وصان إيا إلى وحان إسمع إلى وصان إيا إنا إلى هذا آيات والبون أقريو ومعنه تفسير كيوان برطي ومارت أن ليسنا يا مركا جانعي كشيكي نيسا عذابي كشيكي نيسا إله بان كمبغن قليا tan chan ay ka sheekeynaysa ilaahay baan weydiisanaya tan shifaa iyo caafimaad bi ka sheekeynaysa ilaahay baan weydiisanaya sidaan u ahaa waxaan xoogaa dib dhigi jiray ee tirsaliga nabiga sida aan suurada oo akhriyo quraanka soo akhrinayo adkaartka oo akhrin saliga nabiga mar muxus dhigi jiray waa akhri doontaa ee markoo ilaahay xus bas dhigi jiray bay tiri hadda go'aan baan gaaray marka tiifiga daminaya guriga dhan qamqam baan ka dhigaya qalbigayga iyo quraanka qalbigeyga iyo tasbiixda qalbigeyga iyo tusbaxa waxna la xeyma jiro marka waxa jira hadda dhaw waxa dhacday tiri inaan bilaabay saliga nabiga inaan badiyo saliga nabiga ibraahimiyada inaan aad u aqriyo ayaan bilaabay bay tiri mucjisada ugu horeeyday oo markaan saliga nabiga aad u aqriyo aan ka arkay waxay ahayd ay tiri anigu mama weyn baan ahay ay tiri oo lacag la yaro iska beeshin dabcan retire qof weyn ahaan aan qaataa hitri ma shaqeeyo marka wixii tiri gabar walaashay ila dhalatay ah ayaan 200 marka deensaday marna 200 ka deensaday 400 ayay oo lacag ay ugu lahayd waxaan islaamkii lacag tirtaar ku soo dhacdo aad siisid saliga nabiga markaan aad u laasimay oo maalin dhan aqrinayay
ayaan salaad casar inaan dukada u istaagay. Salaad intaan tukanayba walaashay wixii soo wacday tiri intaas oo marba soo wacday. Telefoonka markaan salaadii ka baxay baan soo qabtay waa walaashay intaas oo miskor waan naxatay oo maxaa dhacay. Walaalay maxaa kugu dhacay? Markaas igu tir abbaay lacagtii aan kuu soo diray ee 400 ahayd waxba ha ii soo celin. Cafis bay iga tahay, waa kuu caafiyay. Sadaqadu wixii ku kacdaa walaalaha kuu kuugu dhow maadaama aad tahay qof maaragtay ilmooley ah aa shaqaysanin haddana aata. Naa walaalay adigu ilmeer yaroo ilmay xanuunsan haysataa, naag 9 ka shaqaynaysaa tahay, xoolo aa kusoo dhididay oo saa soo yeeshay, ma rab inaan dheeldheel ku cune, lacagtu waa kuu soo celinayaa. Maya ayay tiri. Saliinay markaan laazimay horta oo aan maalin dhan saa ugu fadhiyay, mucjisadaasan ka arkay bay tiri. Mucjisada ayaan ka arkay, xawqalada ayaan badiyay, istiqfaarta ayaan badiyay. Subxaanallah, waxaan dareemayaa farxad, deganaan, caafimaad, gurigii dhamma jawi degan, kaali iska arag. Marka haddii aad doonayso inaad go'aan saxa, go'aan saxa baan qaatay ayuu tiri. Go'aan sax ayaan qaatay. Maal dhaweyna waa soo geliyay fiidiyo ah, haddaad adiga go'aan saxa qaadan oo aad jaran tahay, cidna caafimaad ka sugin. Ilaahay waxba lama aha, kun fayakun waa ilaahay tiisa, ahaa waad ahaanaysaa. Dhib ilaahay kaa siibo waxba asaga lama aha. Laakiin qof markuu xanuuno oo arko jirkiisa ku jiro iyo wuxuu ka qabsan karin, hadduu qur-aanka isu akhrisanayni, hadduu isu istikbaarta badsanayni, hadduu asaga isku laazimineyni waxa uu ku caafimaadi doono inuu ku caafimaadan og yahay, yaqiin uu ku qabsanaynin, marka dadaalka saaran usu go-aan ka qaadanaynin. Qof bini-aadan oo maanta u dareenaysa ama qur-aan xilli walba saareeda ama xilli walba dale ma jirto, afka kuugu fiican af wax ku saara oo qalbigaaga og oo xogtaada og oo caafimaadkaaga og oo jiradaada og oo waxaa qabso jirta inaan qabso karin og, waa afkaaga, waa adiga qalbigaaga. Afkaaga marka isku mahadcelinaysid si saxba isu saareysaa. Maamadaas maasha allah ilaahay subxaana watacaala ha u siyaadiyo, ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama oo midka ay heshay iyo idka inta ay rajaynaysa ah allah subxaana watacaala ha siiyo. Dembigeeda iyo dembiga waalidkeedana ha dhaafo. 14 mar suuratul faatixa maasha allah tabaarakallah. Hadda wax weynoo ku dhibaayo maba ahanba, tusbaxaaga soo qaada, ku tirso, biyaha ku tufo, cab cadada qur-aanka ee aad ku akhriso 14 mar, ayadoo ashifaa ah oo ayadoo caafimaad ah oo ayadoo ruqya ah, kaal iska arag. Marka walaalayga aan jeclahayo, waatana go-aanka saxda ahaa. Maamadii ugu soo horreysay oo feedback ka soo celisay inay tiraahdo go-aan sax ayaan qaatay oo caafimaadkayga quseeya, maasha allah tabaarakallah, waa ugu hambalyeynayaa inuu ilaahay subxaana watacaala caafiyo, inuu ilmaheeda yar, ilmaheeda xanuunsan, inuu ilaahay u caafiyo si hadda ku aragto ee farxadda leh, inuu allah subxaana watacaala ugu sii siyaadiyo caafimaad taama u siiyo. Ani waxaan isdhahay walaa dadka ilmaha aad uga xanuunsan yihiin, xanuunadan autismka iyo maarat waxyaaba waa ihan soo batay, waxaan dhihi lahaa waalidiintaas inay ilmaha qur-aan u badiyaan, qur-aanka in ilaahay inay maarat u badshaan, bared ilaahay inay u badshaan. ilmo badana waxaa jira ahaadga jirin ee qur-aan aad u farbadanta la saara hadlay caadi ah, normal ah, ismaamula ayaa jira. Marka ilmo hadduu kaa xanuunsado, ilaahay subxaana watacaala baridiisa ha ka quusan, hana ka daalin, qur-aankana u badi, qur-aankana u badi. Hooyadaas marka dhiirigelin ayay noo tahay. Maamo allah subxaana watacaala caafimaad taama ha ku siiyo, caafimaad taama ha ku siiyo, ilaahay ilmahaaga ha ku caafiyo, adigana allah ku caafiyo. Maamo wixii tiri waxaan ahay kaaliska arag maasha allah ahoo farxadeeda iyo sariirteeda geeska u yaalla maaragtay kombyuutarka ama laptopka aan qur-aanka maarag ka shidanaya iyo tafsiirinaya, kitaabkaygan haystaa, tusbixaygan haystaa, halkaa kaala iska arag. Ilmihiina maasha allah dad isku toosan oo shaqadooda iyo wuxuuda kala wata ayay noqdeen. ilaahay subxaana watacaala hadduu qofku xariggiisana qabsado, si saxna uu u akhristo kalaamka ilaahay iyo dikrigii adkaarta, farxad, caafimaad, irsaaq degdega, faraj uu ku farxu siinayaa. Marka walaalayga aan jeclahay, maamooyinka feedback soo celinaya, salaatuleelka tukanaya, adkaarta si sax go-aanka u qaata inay akhristaan, waxaan leenahay oon ka codsanaynaa aniga iyo kuwa la midkaahuba inay noo duceeyaan annagana, inuu ilaahay subxaana watacaala qalbigeena sugo, inuu ilaahay subxaana watacaala salaatuleelna u kacno nagu ilhaaneeyo. Asxaab ciyaalaa nahay, xilli aa adin ka baxdeenaa ku jirnaa,
maaragtay maanta dhamaanka iska daba wareegsanayso ilmo markaad korinayso maaragtay mashaallah adigu daalan bay awada gaaraysa qofku ilaahay la doonto asagoo daalan inuu kacana ilaahay waxa wala ma haysaga marka marxalada aad ka baxdeen ayaa runaanta anaga ku jirnaayo dhiiqada lugaha ku heysanaa weli marka experience-ga ilmaha korinadooda iyo dhiirigelintana waa nala soo wadaagi kartaan oo na dhihi kartiin qaabkaas iyo qaabkaas iyo qaabkaas wax naygu fududaanayaan sida iyo sidaa samey hanagaa karanina weliba anagoo codkiina dadka la wadaagiina markaad nala soo wadaagtaan si ay dhiirigelin ugu soo noqoto oo qofku uu yacni hooyooyinka yaryarka ay u dhiirigeliyaan iyaguna qof walboo maaragtay meel joogo da ama waxaa la yidhi qof garaadkaa waxaa la yidhi ningu u kaaweyn garaadkaa weynaa la dhahay ilmaad soo korsatay way kuu soo koreen maasha allah ana hadda markaan arko qof weyn oo kale markaan la sheekaystoo kale inta badan waxyaaba yara waxaa kamida ilmaha soo korsatee maxaa kuugu daray caqabadihii aad soo martay inta ilmaha korinaysay maxaa yeele xaalada iyo marxaladaasaan ku jirnaa annaga oo maanta cunug noogu horeeyaba uu 18 ama 17 sano oo jiro maaragtay maasha allah kuwa kalena eeba yaryar yihiino wax kasii yaryar iyo wax hadda maasha allah ay yihiin marka dhiirigelinta waa xaggiina feedbacka quruxda badan oo noo soo gudbisay maama allah ka abaalmariyo maamooyin kalena waa rajiina iyagana kuwo kaloo maasha allah qubaha jooga iyagana ugu xiranaa jira oo mar walba isoo duceeya iyagana waxaan rajaynayaa feedback qurux badan iyo dhiirigelin qurux badan inay noo soo day doonaan inan soo wadaagi doonaan ina dhihi doonaan sida iyo sida iyo sidaa sameeya hooyo caruur lama kaa tahay waxaasi waxaas u baahan tahay weliba waxaa joogtaan wadamada kasii hormarsan anaga wadamada aan joogno soo maaha fitimiinaadka waxyaabaha wanaagsan qofka maaragta waxaasoo dhan problem iyo depression iyo dhibaato haddii jirto agtiina way taallaa oo waa ogtihiin oo experience oo haysataan qofkii ilmu korsaday intaas sano waddanka gaalada joogay wax badan anaga naga duwaya waayo annaga waddankeena kastagnay inta la imaanay ilmeen hadda la soo hana qaadooyaan kii ugu weynaa hadda kuu qaan gaaray ama wax yar jiraba marka maasha allah dhiirigelinta oo quruxda badan nala soo wadaaga feedbacka quruxda badan adkaarta iyo qur-aankii akhristay aad ka heshay nala soo wadaaga go-aanka saxda ood u qaadatay inaad adigu iscelaajiso is-qur-aan saarto afkaaga aad isku daaweysana ku dhiirigeli walaalahaaga culays ka saaran yahay markay akhriyaan qanjiradu xanuunaan gabar ay gu tilmaanin markaan sali nebi akhriyo 10 ma dhaafsiin karo qanjirada ay xanuunaya maamooyinka mid kamid ayaadan jecla mid kale waxay igu tiri suurata baqara markaan sira akhri hurdaa igu soo degaysa markaan saliga akhri siraado waan aniga dhan jururucuuna waa laygu dadayaa markaa waan iska daayay qofkaas bal waxaad ogaataan ood yacni jaahilnimada uga bixisaan hadduu iska daayo muxuu heli karaa caafimaad nooca ayuu helayaa imise sane ku qaadanaysaa inuu ku jiro xaaladda iyo marxalada uu ku jiro hadduu go-aan saxa qaatase imise ayay ku qaadanaysa inuu ka baxo waa wax yaroon badnayn marka walaalahayga haddaan fiidiyoga dheeree raali noqda hooyadaas wanaagsan ee feedbacka nala soo wadaagtay inuu caafimaadkadaala u dhammaystirot u duceeyo lambar wan dhiirigelin hanoo noqoto ha lagu dhaqmo hadduu ilaahay qadaro 3 qisoo wanaagsan oo saligi nebiga ah ibraahimiyada weliba ah ayaa noo soo wadaa fiidiyoga ku xiga inshaa allah hadduu alla qadaro asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh